waa maxamed siyaad cali anjaax taliyaha saldhigga booliiska degmada jowhar oo fariin adag u marinayo warbaahinta layska arko kuwa caadaystay in muslimiinta oo aladartii u afxiran bisha barakaysan ee rabadaan ay u daaqaan iyaga sidii xoolihii islamarkaasina ka hor yimid mid ka mid ah rugniyadda yacni tiirarka islaamnimada waxa uu faray booliiska in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan cid waliba oo ku dhaqaaqda fallidi ku ah u soomidda alle inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee rabadaan waxaana dhinaca kale uu digniin kama dambays ah u diray masoomayaasha waxaan ka digaa oon halkan uga digaa dadka masoomayaasha oo yani maaragtay ah aan soomayn ee ummadda ama horsocaaya ama meelaha qaar ku cunaya waa uga digaa tilaaba adan ka qaadaynaa cid allaale ciddii maqaan turta iyadoo sodon ahoo maalin leh tilaabaa laga qaadaa waa la xiraa ganaax iyo xiligii la kulmi doonta gaalleyda insha allah waxaan rabnaa marka ciidamada booliiskana waxaan farayaa in ay maaragtay foojignaadaan ay ka foojignaadaan nabadiidka ay ka foojignaan dadka mukhaadaraad ka shaqeeya ay ka foojignaadaan dadka yani maaragtay masoomayaasha oo raba inay yani maaragtay ummaddan fasaadiyaan ma ogoli islaamaana annaga ma ogoli waxyaaba xun ma ogoli in yani maaragtay ah ummadda la dhibaateeyo ma ogoli in maqaayado la furay cid allaale ciddii lagu arko maqaayado u furanta tilaabo aadan ka qaadayna waxaan u aqoonsaynaa yacni maaragtay dhibaatiista ummaddaa raba inuu fasaadiyo fasahaadna lama ogolo arladan ilaahay yaa samaystay wuxuu u soo degsaya aayad qur-aan iyo xadiis lagu dhaqaa waxaan samaynaynaa marka cid allaale ciddii ka hor timaada awaamiirta aan bixinana tilaabo cadan ka qaadaynaa ma ogolin ma ogolin mana ogolin insha allahu waana mahadsantihiin telefishinkan waa mahadsan yahay insha allahu haduu ilaahay yidhaha mar dhow waana ka howlgelaynaa cid allaale ciddaan ku aragnane idaa og waxay kala kulmayso ciidamada booliiska waxaan leeyahay leylow nahaar taxadira u shaqeeya bulshadiina bulshadaad u shaqeeya ka timideen bulshadaad u noqonaysaan u shaqeeya haduu ilaahay yidhaha insha allah kana diida ama ha ahaatay nabadiid ama ha aata yani maaragtay dad oo dhibaato sameyhayo ama dadka mukhaadaraadka waan uga digaynaa waana tilaabo cadana ka qaadayna dowladda amarka taliyaha ayaa soo baxaya xilli maalmo un ay ka harsan tahay bisha barakaysan ee ramadaan sagaal siman warbaahinta city magaalada jowhar